waa qaybtii 27-aad ee silsiladii Child D ku nool Dr. Kaamada Wey waa munabiran oo mar kale jawaab kulul hawada u marisay oo suurja dhimirkii xiskaagu hadduu dhaawac yahay haddaad dhammaaday oo dheefta iyo cunnada aad dhadhamin laadahay ee ma doktor baan u ah munabiran oo horay u daafurtay silsiladan ayaa meerisida ku soo afxidhay gebi ahaanba silsiladda bulshoy sida dhabta dhaantadii dhiig jacayl waan dhammaystiray dhallinyaroy dhammaan dhaqanka iyo hiddaha dhinacyaynaan ka marin erayada garneyrada ka culus waxay ka soo maaxdeen maskaxdii amwaankii weynaa ee silsiladda tiirdhexaadka u ahaa gebagabadeedii hore iyo gunaanadkeedii dambe waa amwaan mahad axmed sheekh xasan run magaxshe laxanku waa bishaar wadani oo sannadkan koobka ku qaaday muusigu waa haynoo ka talabaajow waa cabdiraxmaan oo idin leh xayisiiskii 7-aad ayaa inoogu dambeeya silsiladan mar kale.